Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaynu baranaynaa what waa su'aal. Tusaale ahaan halkan waxaan wada sheekaysanaya laba qof, Axmed iyo Maxamed. Axmed wuxuu yidhi what is this? Kani waa maxay? Marka waxaa la weydiiyey shay ku dhow oo singular ah oo aan jamac ahayn ayaa la weydiiyey. Maxamedna wuxuu yidhi this is a head. Kani waa madax. This is a head. Waa madax. Waa madax ku dhow. Axmedna wuxuu yidhi what is this? Kani waa maxay? Maxamed wuxuu yidhi this is a chest. This is a chest. Kani waa laab. Waa laabta xabadka weeye. Axmed wuxuu yidhi what is this? What is this? Kani waa maxay? Maxamed wuxuu yidhi this is a chin. Kani waa gadh. This is a chin. Kani waa gar. Axmed wuxuu yidhi what is this? Kani waa maxay? Maxamed wuxuu yidhi this is a toe. This is a toe. Toe waxaa la dhahaa suulka lugta ayaa toe la dhahaa. This is a toe. Kani waa suulka lugta. Axmed wuxuu yidhi what is this? Kani waa maxay? This is a knee. Kani waa jilib. This is a knee. Kani waa jilib. Jilibku waa ruug ayaa la dhahaa jilib. Ruug ama jilib sida u taqaanid. Axmed wuxuu yidhi what is this? Kani waa maxay? Maxamedna wuxuu yidhi this is a neck. This is a neck. Waa qoor. Shaygan waa qoor. Waa shay ku dhow. Waa qoor ku dhow. This waxaa la isticmaalaa shayga ku dhow ee singularka ah ee aan jamac ahayn. Fadlan haddii naga faa'iiday hanaga ilaawin. Haddii ay tahay markii kugu horeysay subscribe, like, share intaba. Assalaamu calaykum. Goodbye.